iyadoo ay dhowaanahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tagay dalkaasi Gini, isla markaasina halkaasi si mug iyo miisaan leh loogu maamusay, isla markaasina loogu soo dhaweeyey. Arrinkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aad uga gadooday, isla markaasina ay sheegtay in dalkaasi Gini uu faragelin ku sameeyey waxa ay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya, ayaa haddaba madaxweynaha Soomaaliland oo maalinimadii shalay ay ahayd, isla markaasina isagu dalka dib ugu soo guriyey bulshada reer Soomaalilandna ay bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan isla maalinkii shalay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland ka dhigeen gobollada Soomaaliland oo dhan, ayaa telefishinka caalamiga Kaalsan waxa uu la kulmay guddoomiyaha xisbi mucaaridka wadani ee Togojaale Cabdikariin Cali Caydiid, isagoo ka waramay ka xisbi ahaan, ka cabdikariin ahaan, iyo weliba aragtidiisa ku aadan safarkaasi Gini uu ku tagay Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba baaqiisa ku aadan ee uu u dirayo shacbiga ama taageerayaasha xisbi mucaaridka wadani. Cabdikariin oo waraysi kooban oo Kalsan T V uu ku siiyey Togojaale ayaa hadalkiisa waxaa ku bilaabay: bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani ee degmada Togojaale iyo gobolka Dabiileyba, waxaan hambalyo u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guusha uu ka soo hooyay dowladda Gini. waxaan leenahay xukuumadda taagta daran ee farmaajo waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliland meel u joogaba mucaarad iyo muxaafidba waxaanu ka simannahay masayrka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan marnaba gorgortan geli karin. waxaanu kuu sheegaynaa waxa weeyaan adeerka halkii uu maray in baanu ku marin doonaa insha allahu bismillaahi kariim. waxaanu kuu sheegaynaa inay weli nool yihiin raggii qarankan soo dhici waxa weeyaan riyaad ku nooshahay adiga waxaa ku ilaaliya taangiyo iyo ciidamo shisheeye. qaranka Soomaaliland maaha waxa ay taangiyo ilaaliyaan ama dowlado shisheeye ilaaliyaane, waa mid isagu isku tashaday, isagu lafihiisa wuxuu noqday. waxa weeyaan weliba adduunya waxaanu la sheegaynaa adduunyaduna inay ka gaabisay, waxa weeyaan inay qirto, waxa weeyaan guulaha iyo dimuqraadiyadda ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Gabiley, degmada Togojaale, inay taageeraan mar walba qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo aynu ka wada simanahay mucaarad iyo muxaafidba. taageerayaasha xisbiga wadani, anigoo ku hadlaya gobolka Gabiley, waxaanu taageeraynaa guushii laga soo hooyay ee uu madaxweynaha qaranku ka soo hooyay dowladda Gini. haddaan nahay mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu taageersannahay guusha qaranka. waxa weeyaan masayrka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid aanu u simannahay mucaarad iyo muxaafidba, waanaanu ku barbar taagannahay inaan difaacno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed jubbaah, muuqaal maqalka caalamiga Kaalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabley, degmada Togojaale ee xuduud ka Itoobiya iyo Soomaaliland.